kulan ay isugu yimaadeen dhalinyarada deegaanada Koonfur Galbeed gaar ahaan gobolka Bay ayaa waxa maanta ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulanka ayaa waxa soo qabanqaabiyay qaar ka mid ah dhalinyarada magaalada Baydhabo, waxaana ajandiisu ahaa kulanka sidii kor looga qaadi lahaa dhalinyarada sifooyinkii ay shaqo ku heli lahaayeen iyo sidii ay u wada shaqeyn lahaayeen, isla markaas wada shaqeyn u dhexmari lahaa hay-adaha ka howlgala Koonfur Galbeed iyo maamulka gobolka Kendigmada. Kulanka ayaa waxaa ka soo qayb galay gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Bay, gudoomiye ku xigeenka ururka dhalinyarada degmada, wasiir ku xigeenka wasaaradda batroolka iyo mas'uuliyiin kale, waxaana goobta hadalka kala duwan ka jeediyay dhalinyaradii ka soo qayb gashay kulankaasi. Urur haddii uun ina reer Baydhabo walaayoon hatoon iska erna xitaa haddii xaalalaaydee qof walba dhalinyare oo tafadhi haddii si baraha bulshuu sa dhigan lahaayee muhiiman inagada lahaayde, laakiin qof walba intaa surmee hadalee harti sawir isugu qaada deedka kiiska bisa dhigade walba heer ay dumaafayl ama sinaafayl ha dhige horta dadaal maneen gaaban alxamdulillah eedana ne iska taladahayn, laakiin taladii maayn oo dhimana dad ogeeg sadiyo umbedeen dhalinyarada shan qof ay ilaa ka hayo ururna ka jaraan iyo magaalada ku muuqdan meel faday kii oonaayo horti hadalay meel kan kale intii dad hajiido may soo biyaana dad erlan welba mir masganta kuwaayti masgan walaalka ka jara leereen waa arin farxad leh shay walbana madii bilaaw ay mayba inta badan jaalan jir kulkulame ama aqabado badan hor istaaga soo jarta walow dadkan ku xusii badanaadana mas'uuliyiinta inta ku sii badanaadana la fadaay haddana xawaa access ka caliiri asna nan sheegay badaad mushaqeeyay hayta magaaladaana isku difaaca fadaas aslan qof walba baawr shay maalin hal baha doona la deeri doona markii ee fariinta soo gudbiyana dhaleelay mahadba way buu ma aamana inuu dadka target gareysan, laakiin dhaleelay shaqadii oo lagu fadaaya gaabis geliya, laakiin mas'uulkeena wal dhaleelay dhaleelaha oo taasna marka insha Allah taaso tan ma siin koorni oo barnaamijka galaanana taaso waxa gabagabadii goobta ka hadlay wasiir ku xigeenka wasaaradda batroolka Koonfur Galbeed Soomaaliya injineer Ahmed ee gudii shaqaalaha rayidka maadaama si toos ah ay u qusayso ee shaqaalaysiinta in ay baashe maadan ku fiicnaad, laakiin ma isan dhicin in ay maadan cudurdaar ay soo gudbeen darteeda. Waa sidoo kale aninoo cudurdaara maadaama ayan cudurdaarkaas ay soo jeedeen, laakiin waxay aheeday maadaama shacabkii wax u yihiin meesha ugu wacdeen inay soo ajiibaan meesha ay maadeen. Runtii intaas markii ay kasoo gudbo si positive ay yaqaan waxay u garteen wax kale maaha. Haddii maalinkaas laami markii lisaa dhiilay boqol waxa ku dhaha maalinka dilaasi wax ma qabanay, markii abaaray boqol kun lasoo dhiibo konta kun hadda jaba gashada waxaa la dhiilaya maanta tuug imaaday oo ma dib dhacay oo maxaa ku dhaha jawaaga dib oo waxa ka balanaya noqon leh xaqiiqa bisaraax. Laakiinse waxa keliya maxaa ku dhahaa go-aanka an maalinkii Baydhabo imaana usoo qaatay waxay ahayday mur-adbii Soomaalina ay ugu jirtay waxaa bedeli karo inaa bedelo. Kulankan ayaa waxa uu ahaa mid xog wareysi ah oo dhalinyarada isweydiinayaan sidii ay ku wada shaqeynsan lahaayeen, isla markaana shaqo ay ku kalsoon yihiin ay ku heli lahaayeen. Xasan Cali Daawud, Xasan Shaleh, TV-ga caalamiga Star TV, Baydhabo, Janaay.